waxay idlaysteen safar dheer oo ay u soo galeen qayb ka mid ah waxbarashada oo ay saldhig u tahay tiknoolajiyada dunidan aynu ku noolnahayna door muuqda kaga jirta xaflad lagu maamusay qalin beddelashada oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda ay u suurto gashay in ay wax ka bartaan ardaydani ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho marti sharaf kala duwan oo isugu jira maamulka ugu sarreeya jaamacadda UCT waaridiin madax kale oo lagu casuumay xafladda ayaa qayb ka ah dadka ka soo qayb galay waxana qarkood ay madashan ka jeediyeen hadal ay ku dhiirigelinayaan ardaydan qalin beddelanaysa marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaynaa waaridiintii soo barbaariyay ubadka horteeda ka muuqda oo maanta qalin jabinaya oo ku soo tiriya tacabeele marka hore ayagaa mudnaanta leh marka labaadna waxaa iskale macalimiinta horteeda ka muuqda oo qaar ka saaxiibadayda ah oo bannaanka aqoontan ka soo safriyey oo noo keenay meeshan oo maanta suurageliyey in IT dafcadii labaad maanta ay ka qalin jabinayso halkan dhammaantiinba waa ku mahadsantiin anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ayaan ka mid ahay marti sharafta ka midnahay sidaas oo kale waa marti sharaf waana haddana waalidkii baan ka mid ahay intaa kadib waxaan rabaa waxaan nahay sidiinoo kale arday ka qalin jibiyey waddankiisa wax ku bartay waddankiisana maanta u shaqeeya oo muxuu ahaa waddanka ka shaqeeyahay waxaan wax ku soo baranay waqti xabaddu ay nagu socoto madaaficdu ay nagu socdaan dadka qaar waddanka ay ka carareen alxamdulilah maan cararin annagoo muxuu ahaa fadhino intii dhimatay oo ku dhimatay waayahaas allahu naxariisto waxyaaba badan history badan bay leedahay oo dheer bay leedahay muxuu ahaa laakiin aan suuragal ahayn in laga sheego mikrofonkaahi aysan suuragal ahayn laakiin ugu dambeyntii alxamdulilah waxaan ku soo baranay waddankaahi maantana isla waddankii ayaanu ka shaqaynaa cabdullaahi sheekh ciise gudoomiyaha jaamacadda culuumta tiknoolajiyada UCT oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarka ardaydan maanta ay soo gunaanadayaan iyo marxaladihii marka ay soo mareen waxa uu si gaar ah uga hadlay maadaama ay dufcadani tahay tii labaad ee laga soo bilaabo furitaanka jaamacadda waxay ku kala duwan yihiin iyo sidoo kale ardaydani waxyaabaha ay barteen oo ay ka qalin beddelanayaan waxaan rabaa waxyar inaan dib uga hadlo jaamacaddan aanan ku dheeraanin ardayda maanta qalin jibinaya qiyaastii waa 50 arday waxay kasoo bilaawdeen 160 arday waxaa maanta qalin jibinayna waa 50 49 waad dareemi kartaan marka waqtiga la soo maray iyo ardayda maanta dhammaysatay iyo juhdiga ay soo geliyeen iyo natiijada ay maanta hayaan intaas waxay ku soo gaareen dadaal arday iyaga lamida oo jeclaa inay maanta soo gaaraan waa soo gaari waayeen kulley asbaab kala duwan awgeed waxyaalaha ay barteen ardaydu waa tiknoolajiyana wadanba wadanku ka hormarsan yahay waa in dadkiisu ay leeyihiin dad tiknoolajiyada yaqaana waxyaalaha aan aad u tixgelinno waxaa ka mid a maamul ahaan markaan aragno ardaydii 4 sano ka hor noo timaaday iyagoon shaqadii weli aan jaamacaddii dhammaynin inay shaqo helaan ama qaarkood laga yaabo inay ku jiraan shaqo bedelasho kala duwan waxaa gadaal dambe iga soo gaaray oo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka jaamacadda in laba arday oo ka mid a dufcadii koowaad iyo dufcadan labaad ay heleen hal bil oo tababar loogu qaadaa masar oo annagu wax shaqa aanan kulahayn waxay ugu tageen aqoontooda waxaa laga qaaday interview waxay ku qanceen waxa ay barteen sidaas awgeed waxay qaadan doonaan insha allahu kulley hal bilaan masar loogu diray marka aadan ugu hambalyeynaa ardayda dadaalkooda waxaan noo ballansanaa oo aan ballansanayn wasiirka tiknoolojiyada iyo isgaarsiinta mudane canshuur nasiib xumo ma dhihi kara laakiin waxaa dhacday waxay tahay in uu baxay safar degdega uu ku aaday dhuursamareeb soo daat awgeed ayaa waxaa dhacday marka inuu wasiirkana kala soo qaybgeli waayo taana waxaan barqaati ka ah waxay tahay inuu mataqaanaa asaga laftigiisa uu inoo muujiyey inuu aad iyo aad ugu xun yahay arintaas ku dhacday awgeed oo xagga siyaasadda waxyaaba la xiriira uu baxay safre degdeg ahaa markaa saas awgeed wuxuu yihi iga gaarsii dhallinyarada mataqaanaa sheeg dhiirigin xoog leh iga gaarsii mataqaanaa sheeg inay yihiin iftiinkii mataqaanaa sheeg waddankan iga gaarsii sidaan ugu qayb galay sanadkan waa oo ugu qayb galoo kale dhallinyarada 22 arday hore uga baxday aan ugu hambaliyeyey ayagana sidoo kale hambalyada iga gaarsii
ardayda qalin bedelinaysa qarkood ayuu mikrofoonka la dhaxaqadnay ayaa wax ayaanu wax ka waydiinay sida dareenkoodu yahay waxana sidoo kale intaanu joognay munaasabada aanu la kulanay arday ka timid qurbaha oo ka wax baratay jaamacadan sidoo kale waxa ayana jiray arday kale oo ka mid ah ardayda dhameystanaysa maanta oo nasiib u yeelatay in heerka xiga waxbarashada dalka dibadiisa ay ku soo dhameystirtaan Abdulhashi ka qabta UCT faashada labaad sanadkan ah arintan arin oo lagu farxo waayo sanad badan ba soo waday maanta waa taariikh aan labada ku faxsan hawshan aan maad ka jibi arinta kale oo xarabna in ka hadlo magaceeda ku jirno wadankii maade wadan shisheeye foorin ba kii maade xamar ba maade wax ka bartay jaamacadda UCT waxaan u maade waa qaybta waxa qoray in IT barto oo la jaamacad hore soo galay soo fiiriyay laakiin takhasus IT ma jiray intana waxa UCT uu soo galay takhasus IT oo soo galay waan ku faraxsanahay maanta inaan dhameeyo ugu horeen magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Ibraahim kana mid ah difaaca labaad ee jaamacadda UCT ka qalinjibinaysa sanadkan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo arday sanadkan ka qalinjibinaysa jaamacadda UCT oo aan runtii waxbarasho fiican ka soo qaadanay waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan ee magaalada Muqdisho ka howlgala